wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayna ku sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne farmaajiye ra'iisul wasaare qeyre ayaa sheegaya in madaxda halkaas maanta uga socdo kuna lagu go'aaminayo waqtiga uu furmayo shir looga hadlayo qaabka ay noqonaysa doorashada dalka oo lagu waday inay ka dhacdo dhamaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 oo khilaaf badan uu ka taagan yahay haatan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shirif Falaglo oo la hadlay keenay ayaa sheegay in shirkaasi go'aan looga gaari doono waqtiga sida rasmiga ah u furmaya wajiga labaad ee shirka wadatashiga ee inta badan looga hadlaya arrimaha doorashada muddo badan ah kad gujiray wasiir Falaglo ayaa dhinaca kale sababta ku sheegay uu maalmahan shirku u furmi waayay in la mideeyay aragtida madaxda halkaas ku kulansan oo ku kala aragti duwan qaabka doorashada u dhicayso aad baa maalatay madaxa ku wada hadleen si doodan iyo si toosaba halkana waxa la sugayay in la sheego saacadaha shirku dhacayo iyo qaabka marka labaduba waa laalan yihiin laakiin sidoo la qabo waxa qolka boqof iyo saacadaha soo socda la ilaali doono shirka wixii loo hadli doono iyo qaabka uu yahay madaxdu ay sheegi doonaan shirka de waa in laga fikir kala mideeyo oo waxa la rabo in lagu mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya lagu xego ay noqdaan wax baartay si degdeg ah u dhaca waxyaabaha fikir kala duwan baa la mideeyaa kala la fuugaya wajahada qaabku waxa weeye inuu noqdo mid ummadda Soomaaliya oo dhan baale marka matalayaasha ama madaxda qaranku haddii la jiroyay waxa qabaa waxa weeye si deganaashan oo dhac walba laga eegay marka wada fashada madaxweynaha sidiisaba waxa weeye degdeg wax qaban ee siyaasiyiin wax ku leeyahay haddii marna waxa weeye cabsida dadku qabaa ee deesoo ugu jirto shirku waa guuleysanayaa insha Allah dadka Soomaaliyeed dalay ay joogaan qalbiga qara u sheegan mana fashil ma shirka si ay ay aadiga Soomaaliyeed jaliin saada soo fulay ku hadlay madaxda madaxweynaha suuq qoray waa walaal duwan oo gab iyo habeen laba kala qabo soo qiyaas ba mare marka wax ka soo baxayaan aad iyo aad lagu ridowan yahay marka waxaan leeyahay in saada soo socda madaxda waran Soomaaliya farxad ka soo baxay maalmihii la soo dhaafay madaxda isku tagtay Dhuusamareeb ayaa halkaas ku lahaa kulamo gaar-gaar ah iyo kuwo guud waxaana haatan siday sheegayaan wararka la isku raacay in la furo wajiga labaad ee shirka waxaa jira walaac badan oo laga qabo in madaxda ay ku kala tagaan shirka uga socdo Dhuusamareeb natiijo la'aan maadaama sida la sheegay ay haystaan laba caqabadood oo waaweyn kuwaas oo kala ah is-aaminaad darro iyo tanaasul la'aan sida ay ka dhawaajiyeen shalay ururada bulshada rayidka Soomaaliya